nima yaryar oo la yidhi waa sirtoon oon adeeryo ehel iyo qaraabo midhaanu nahay ayaa lasoo isticmaalay gaadhigii gaadhigii igaga dhufteen. Markii aan u yeednay qoladii taraafikada ahaydna xaggoogiiba looma laaxana, waxaana ninka hoos kale loo dondoonay sidaaba CID-da laygu geeyey. Ilaa iyo minahaada gaadhigaagu qalad buu leeyay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalin. Waxaan odhan karaa shirqoolkaa imikaba ka socday xalay maxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyay xalay cadde guda gurigiisa soo garaacan ee madax dhaqameed marsa bixi ciddu isku halaku isticmaale suldaankiisii waxaan isleeyahay waa waqti kooban, waa ayaamo kooban, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan aad uga xumahay nimadii yaryaraa ee ahayd inuu himilada iyo hadafka iyo jihaynta u baahnaa inuu ku abaabulayo in hebel bayga fikirsoo yeela horuba u dhacday, waana wax dhammaan doonaaaaasiray ee sirdoonka lahaa. Maanta waad ogtihiin waxa xamar ka dhacaya, wixii ka dhacay hotel hayaad waqtihii aa dadkii dabageli lahaa ilaalin. Waa arrin indhamada yaryar anigu shaksiyan kolley qof baan ahayo ehel iyo qaraabiyo asxaab baan, aan waxba uma qabay indhamada yaryar. Aniguna qaar baan dhalay, haddii laysku sii daayana waa faraxuma un. Marka ma doonaya anigu kuwaa yaryar iyo wixii la noocee la qaldaa inaan waxu qabo. Gacanta gacanta usha sidataa usha lama murme, gacanta ayaa layska qabtaa, gacanta aynu qabanaynaa. Waxaan halkan uga tacsideynayaa xabaal wareedeedkii maalintii dhaweyto iyo guryihii ay geeridu ku dhacday ee sida xun loola loogu ohiyey ee galabsan intii dhaawac ahayd. Waxaan uga tacsideynaya maxamed ibraahim warsame hadraawi oo ahaa aabihi afka soomaaliyeed. waxaan runtii odhan karaa geeriyaha noocaas oo kale markay dhacaan wasiis bay leeyihiin, wasiis bay leeyihiin. Siciid Sulba saaxiibkaya, waxaan odhan lahaa shaqadu way dhammaatay, lagsi qoysnimadooda dhammaatee, qoyska xasiradan iyo qaraabadan iyo waxaad dhexdhigaysana kadaa. Isagana intaasaan leh arrinta kugu dhacdana may ahayn arrin wasiisiyo. Geeridii foosha xumeyda meesha taalabay ahayde may ahayn arrin aha in xisbi kugu soo abaabulay. Wax laali wuxuu ka ogaana may jirin, lagsi waad isku odhan jirta weligaaba. Ilaa buugga cabdiraxmaan tuur waxa ay igu qayliyey, dadkii igu qayliyey, dareenkaaga diiday, adiga kuma diidana siyaasadda ciddaad u shaqaynaysay diidayin. Waxaan maqli jiray ku qosla kabtan kufay baa berigii dowladdii soomaaliya jirjir, waxaa ka sii daran sawir qaldan buu galay qofkaas. Qof baa ina yaro waxa jiray habeen hor la xidhay oo isagoo sawir xabaashii wadaraxbaawadareki dul taagan la xidhay. Marka waxaan odhan karaa waa kiisi lagu soo kordhoo cusubo ugubayn la yidhahdo qofkaas sawir qaldan ayuu galay. Cadde gude waa nin muxtarima, waa nin madax dhaqameeda, waa nin guddoomiye reereeda Soomaalilana. Runtii wax allaaliya wax dambiya u gala ma jiro. Waxay ka mid tahay assassinationada la isku wada samaynayo, waana wax dhammaan doona. Guddoomiye la xidhay waa aniga un, marka aniga la xidhay dan waa la xidhay already. Dimuqraadiyadina way soo afjirantay. Wixii kale dhinaca loogu gudbaano ma garan karno system kale. Ilaa sagaal qof oo hoggaanka xisbiga oo xilsiku yahay oo anigu aan ku xigo, ilaa sagaal qof baa taadgid ahaayo weliba xadhigaas oo kayay in isku daydin lagu sameeyaa. Wallahi Siciid Sulba waxaan u arkaa horta ilaahay kursigan u hayaa waa kursiga qudhay doorkan kun uu ku yaro aad iyo buu uga howlbadayo. Goori ayaan buu jaddu ka soo jeeday iyo siduu mawjada uga hortegiyba isku qabanla. Marka waa nin irbad bir ku xoqaya. Waxaan isleeyahay markaa xisbigaas wax laali wuxuu ku abaabulay iyo muraad uu ka leeyahay midna ma jiro, laakiinse isagaaba meel ay geeri taalo oo qoys geeri foolxumi ku dhacday oo gardarra ah oo dhaawac leh ayuu isagoo saas tegey. Kuwaasaa kuwiisii arrin xisbi ma aha.